kulan waxaan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mida xiisad xooggan oo ka taagan maamulka koonfur galbeed kadib markii cabdicasiis lafta gareen uu dib ugu soo laabtay magaalada baydhabo halkaasi oo kulamo kula qaatay saraakiisha ciidamada maamulkaasi koonfur galbeed ayadoo ay soo baxaysay in qaar ka mid a mas-uuliyiin markaasi la sheegay inay mucaarad ku yihiin maamulka koonfur galbeed ay kasoo hanjabayeen magaalada muqdisho waxaa dhinaca kaleeto ise soo taraya xaalad cakiran oo ka taagan degmada adanyabaal ayadoo midooda afrika maanta ay hambalyo kala duldhaceen ciidamada jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya dhanka kaleeto madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in ay jiraan dad aad u tiro badan oo deganaa degmada adanyabaal إن أي أورك الشباب أي شيء أفضل بعدين إسلامركانة حاله ده أي فراغ كبعضي وعدين عقله طول لقصو واللي يدق <applause> مدة أذا جباله ودق مي استراتيجي إسلامركانة أوركا إن قل عن تواضع لقى فر مجس إسلامركانة إذا ما دواي كأن تقايعن مصيبوين أي هالك هك جيستين أورك هرجع حسده الشباب كديبنته سنك بيحن weerar madaafiicah oo lagu qaaday mid ka mida xeryaha ciidamada maamulka puntland iyo weliba khasaare baahsan oo laga soo warinayo iyadoo weliba ay jirtay xiisad xoogano udhexayso maamulka buntland iyo waliba somalilan hadaba ma xiisadaasi ayay daba joogtaa weerarkan madaafiicdae lagu qaaday xerama xerada ciidanka maamulkaasi puntland mise waaakadbe rurkaagxia-abaab warkeea ayaana idinku faahfaaino siciid cabdulaahi deni oo oon saacadood kusugnaa magaalada muqdisho iyo waliba kulan markaasi aan midho dhalin oo ula qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya haddaba maxay tahay sababta markaasi siciid cabdulaahi deni oo ula laabtay guuldarrada xili la filayey in kulanka isaga iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu noqon doono mid gabiyahaanbal gu xaliyo xiisadda xoogan ee ka taagan maamulka puntland maxaa <muchadisho> si e ka soo kordhay xiisadii xooganayd ee ka taagnayd magaalada muqdisho iyo weliba qalalaasihii amni ee ka socday maalmihii ugu dambeysayba faahfaahin dheeraad oo arintaasi ku saabsan ayadana qaybaha dambe warkeenna ayaad ku maqli doontaan dhanka kalena raisal wasaaraha xukuumadda jamhuuiyadda federaalk soomaaliya oo ku shaqaynayo xerada xalane ayaa kulan deg dega la qaatay midowda afrika si ay markaasi wax oga qabtaan aamni darada markaasi kusoo badanayso magaalada ee muqdisho iyo weliba guud ahaan dagaalada ka socdo dalka soomaaliya qodobadaasi waliba kuwo kalo faahfaasanayaan halkan idinkula wadaagi doonaay hadda taay markaadi kugu horreysay ood halkan soo booqato janalka subskrib sir oo gaadhsii ashaabtaada kale hore haddaad noola joogtayna waad ku mahadsantahay daawashada halkaa kasii waod qaybaha komentigana noogu reebo aragtida iyo weliba faallada ku saabsan wararka aanu halkan idinku soo gudbinno aynu ku bilowna xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada baydhabo kadib markii cabdicasiis lafta gareen madaxweynaha maamulkaasi uu dib ugu solaabtay magaalada baydhabo iyadoo wasiirka warfaafinta ee maamulka koonfur galbeed uu markaasi shalayta sheegay inay jiraan siyaasiyiin markaasi khal khal gelinayo siyaasadda iyo weliba horumarka ka socda maamulka koonfur galbeed ayaa haddana cabdicasiis lafta gareen markii dib ugu solaabtay magaalada baydhabo wuxuu bilaabay kulan uu la qaadanayo دا مام بطل ياشيء إذا ماذا مامول ك comforts البيت وحان اللي أركي أبواب الحوجن عمر كاسيدب قبل وذي مقال دا بيدبو بيدبوا كاسيو لجوهر تجيء siyaasiyiin rabo markaasi in ay halkhal amni ka abuuraan magaalada baydhabo waxaana siyaasiyiintaasi horboodayo madaxweynihii horeee maamulka koonfur galbeed ee sharif sakiin oo markaasi la arkayey asagoo shirar ku qabanayo magaalada muqdisho kuwaasi oo gebiahaanba ku dhaleecaynayo habsamisocodka iyo wliba waxqabadka cabdicasiis ataarexaalada maamulkaasi ayaana cirka isku sareerta iyadoo waliba ay jiraan wariyaal iyo wliba mas-uuliyiin markaasi ka aragtiduwan maamulka koonfur galbeed oo xabsiga loo taxaaba ka so deegay saraakiil ethobiyaana iyo weliba sidoo kale ciidamo laga soo diray dhanka dowlada deegaanka soomaalida kuwaasi oo garab ku siinaya cabdicasiis laftagareen inuu gebi ahaanba maamulkiisa aysan khalkhal ku abuurmin islamarkaana gebiahaanba ay kaga hortegayaan siyaasiyiintan markaasi rabo in ay khalkhal ka abuuraan gudaha magaalada baydhabo dhanka kale tana howlgalka midowda afrika ayaa ammaan iyo weliba bugaadin kala duldhacay ciidamadii qabtay magaalada aadan yabaal oo ahayd mida kelita ee gebiyahaanba gacanta ururka alshabaab ku jirtaee ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe guud ahaan gobolka shabeelaha dhexe waxaa haatan si toosa ama si markaasi buuxdo gacanta ugu hayo ciidamada dawladda federaalke soomaaliya iyadoo aan ogayn in kacdoonkii ka curtay gobolka hiiraan uu gebiy ahaanba ka faa'iidey gobolka shabeellaha dhexe oo iyadu aan ognahay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya markaasi ay isku fidiyeen guud ahaan gobolka shabeellaha dhexe sifo gebiahaanba ay gacanta ugu dhigaan waxaa halkaasi ku dhintay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaybahooda kala duwan laakiin ugu dambayn ciidamada ayaa haatan si buuxda gacanta ugu hayo gobolka shabeellaha dhexe oo ahaa midka markaasi laga soo abaabuli jiray qaraxyada iyo weliba weerarada tooska ah ee markaasi lagu qaadayo magaalada muqdisho

halkaasina waxaa laga yeelyeelayaa banaadir sted oo markaasi dowladdii hore ee maxamed cabdulaahi farmaajo loo keenay qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeedo isla markaana uu sheegay in caasimadda o o ku taalo gobolka banaadir gebi ahaanba aysan noqon karin stad madax bannaan sida maamulka puntland jubbaland iyo weliba maamulada dalka waxayna u muuqataa qabiilaadkan dega deegaankan oo markaasi ay isku hayb yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkaee soomaaliya in ay haatan ka faa'idaysanayaan awoodda madaxweynaha ee ahaystaan isla markaana ay rabaan inay gebi ahaanba samaystaan isteed ayaga u gooni a kaasi oonl aan markaasi la xaquuq iyo weliba la dakhli noqon doonin guudahaan isteedyada kaleeto ee dalka soomaaliya uu ka kooban yahay dhinaca kaleeto maamulka koonfur galbeed ayaa asnala rabaa in laga soo gooyo gobolka shabeellaha hoose waxaana aada moodaa in gobolka shabeellaha hoose oo ahaa gobolka kelita ee markaasi dekedda u lahaa maamulka koonfur galbeed inay gebi ahaanba ayaguna waayayaan islamarkaana la hoos keeni doono gobolka banaadir waxayna noqon doonaan banaadir istet labada shabeelle iyo weliba sidoo kaleeto gobolka banaadir oo markaasi la israacinayo waxaadna moodaa in qabiilaadka meesha ee gobolladan dego ay markaasi ku heshiiyeen inay dhistaan banaadir isted walow gobolka shabeellaha dhexe ama dhe shabeelaha hoose ay gibahaanba siyaasiyiintiisu diideen inay soo raacaan maamulka gobolka banaadir waxayna sheegeen inaysan wax la qaybsan karin beelaha abgaal ee markaasi dega gobolka shabeelaha dhexe iyo weliba gobolka banaadir gud ahaan arrintaasi iyadoo jirto madaxweynaha jamhuuiyada federaalk soomaaliya ayaa ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaye dalka iyo weliba xaalada dalka uu ku sugan yahay iyadoo ay soo baxaysay in madaxtooyadii xataa madaxweynuhu ku badbaadi laha islamarkaana loola cararay dhanka wadanka jabuuti ayaa madaxweynaha shir jalaa'id oo uu qabtay maanta waxa uu sheegay in ay jiraan dad aad u tira badan oo markaasi ku dhaqnaa degmada adan yabaal in markaasi ururka horey ay oofduubteen waana arrin markaasi iyadana keenaysa in xaaladdu markaasi ay ka sii darayso isla markaana haddiiba ay jiraan dad aad u tiro badan oo markaasi ururku ay afduubteen in ciidamadu aysan fadhi u oolin islamarkaana magaalada adan yabaal aiska fadhin doonin oo ay raadin doonaan dadka markaasi ururku ay afduubteen waxaan horay wararkeenni hore idinku soo gudbinay in markaasi mucjizooyin la yaabla loogu tega degmada adan yabaal ay ka mid ahayd in dhallinyaro yaryar oo la soo qhasbay oo markaasi iyagu qayb ka ahayn si dagaalka in markaasi looga tegay dhufaysyada iyagoo dhabarka laga togtay waana arrin kutusayso inay ururku arxan ayna u lahayn dadka ay ku dhex dagaalamayaan iyo weliba deegaanada ay haystaan dadkan la toogtay ee dhabarka ay ka togteen ururku ayaana iskugu jiray dad da'doodu ay ka yar tahay toban iyo toddoba toban iyo shan iyo weliba dad markaasi aan gaadhinba dada qaangaadhka ee markaasi u qoran dawladda federaalka ee soomaaliya si kastaba madaxweynaha jamhuuryadda federaalk ee soomaaliya ayaa ciidamada amar ku siiyey in ay ka daba tagaan si ay u soo badbaadiyaan dadkan laga afduubay magaalada aadan yabaal madaxweynuhu horey waxaa uu degmadani ugu asteeyey inay tahay degmo markaasi istraatiijiya islamarkaana ah midda kelita ee markaasi ururka haddii laga faramaroojiyo ay ku adkaan doonto in ay dib uga dagaalamaan gobolada shabeellaha dhexe shabeellaha hoose iyo weliba gobolka hiiraan waxaadna moodaa in madaxweynaha saadaashiisii ay haatan meel martay iyadoo gebi ahaanba ururka firxadkoodii ay ku daba taagan yihiin ciidamada jamhuuiyadda federaalkee soomaaliya howlgalka admis iyo midowda afrika ayaana bogaadiyey ciidamada jamhuuriyadda federaalkee soomaaliya sida nafurnimada leh ay u qabteen degmada adan yabaal iyo weliba deegaanada kaleeto ee ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe waana guushii ugu weyneyd ee ciidamadu abid ay ka gaadhaan

ايها ها وها وحا او كولن دق دق ليا شامي دو افريكا سفايق بيهانبا عيدا كا اتميس ايا وليبا عيدا مركز يكوسوغا نحرادا حالانا ايا وقاق ابقا تان سوغي تان كا مركزي باري تان كالغوايو ايا مركز يشاقالها شقالها سي دولة فدرال كا سوماليا مدو افريكا او كولن دق دقا او ماان تلقاتي ايا ندمو ان ريزولوزارها مركز يوها تن

markaasi madaxa ciidamada atemis markaasi soomaaliya ayaana u muuqday mid markaasi diiradda lagu saaray sidii loogu hortegi lahaa falal argagixisnimo oo laga fuliyo xarumaha dawladda federaalka ee soomaliya iyadoo weliba aan ogeyn in madaxdu dalku ay ku howlan yihiin sidii gebiyahaanba ay caalamka uga gadi lahaayeen amniga magaalada muqdisho iyo guud ahaanba amniga iyo horumarka ka socdo dalka soomaaliya

mid ka mid a saldhigyada ciidanka puntland ayaa maanta madaafiic lagu weeraray iyadoo ciidan ku sugnaa ama saldhig ku yaalay buuraha galgala ee maamulka puntland halka hal mar laga war helay madaafiic ku soo hoobanaysa iyo weliba dagaal xooggan oo markaasi ay ku soo qaadeen dabley hubaysan oo markaasi lagu qiyaasay in ay ka mid ahaayeen ururka argagixisada al-shabaab waxaana ilaa iyo xiligan markaasi halkaa ka socdo daadgurayn iyo weliba sidoo kaleto ciidan dheeraad ah oo maamulku ay u daabulayaan xerada ku taalo buuraha galgala halkaasi oo weerar ay kusoo qaadeen dabley hubaysan oo la sheega inay ka tirsanaayeen ururka argagixisada alshabaab buntland ayaa dhibno u ah dhanka maamulka somalilan iyo weliba ururka al-shabaab iyo daacish oo markaasi intooduba weeraro joogtaa ku hayo maamulka puntland ciidamadiisa ku sugan furimaha ama markaasi xuduudbeenaadka udhexayso maamulka puntland iyo waliba sidoo kale somalilan dhanka kaleeto somalilan ayaa maalmihii ugu dambeysay weeraro kala duwan ku qaadaysay ciidamada puntland ee ku sugan gobolada bari iyo waliba gobolada markaasi ay xuduudda ay leeyihiin maamulada dalka sida somalilan iyo puntland ugu dambeyntiina siciid cabdulaahi deni oo safar deg dega ku imaaday magaalada muqdisho islamarkaana ku sugnaa soddon saacadood inka badan magaalada muqdisho oo ahaa safarkii ugu dheeraa ayaa gebiyahaanba guuldarro la laabtay iyadoo la filayey in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya siciid cabdulaahi deni ay ka wada hadli doonaan isla markaana hal waara ay ka soo saari doonaan قال لا يولي با خلقل کا كجروه غو مغالا دا گرو اي حرون تا مامول كادي مركز سعيد عبد الله او شاگي إن مركزي او كو درسان دونا لباسان او خسبا او قبيهان با عدنا وحانا دنكا قلالا تسو بحيسي إن جران سياسين اسكو جرا مدح وينيال هورو كاترسان مامول کا بوتلا اي سياسين مركزي هاتان او ترتمي حلقا مدح تنمدا مامول إن بوتلا اينا اي xukun dheeraysigan iyo weliba ee muddokororsigan uu ku dhaqaaqay siciid cabdulaahi deni horey waxaa muddokorosi u samaystay maamulada dalka dhammaantood marka laga reebo maamulka puntland oo haatan ayagu ku howlan sidii ay u samaysan lahaayeen muddokororsi la sheegay inuu gaadhayo laba sano iyo weliba dheeraad guud ahaan qodobadaasi ayaana daawadayaal warkeenna u dambeeyey tan iyo kan xigo intaan dib ugu kulmi doono waxaynaga tegayaa sidaasiyo amaanaal